suudaan waxaa laga saarayaa liiska waddamada argagixisada taageera ee dalka maraykanka oo ay sanado badan ku jirtay suudaan waxay liiskan ku weyday dhaqaalo badan iyo maalgashyo lagu samayn lahaa dalkan ku yaalla waqooyi bari qaaradda afrika madaxweynaha maraykanka donald trump ayaa ballan qaaday in suudan uu ka saari doono liiska waddamada argagixisada taageera suudan waxay ogolaatay inay bixiso adduun lacageed oo dhan saddex boqol iyo shan iyo soddan milyan oo dollar oo la siinayo qoysas maraykan a oo eheladooda lagu dilay weerar ka dhacay dalka yemen kaasoo maraykanku uu suudaan ku eedeeyay inay wax ka ogeyd qoraal uu ku baahiyey bartiisa twitter-ka ayuu donald trump ku sheegay in marka ay suudaan bixiso lacagta malaayiinka ah uu ka saari doono liiska madow taasina ay guulu tahay sida uu wu hadalka u dhigay shacabka maraykanka oo cadaalad helay sannado badan kadib in suudan laga saaro liiska wadamada argagixisada taageera waxay ku timid wadaxaajood muddo u dhaxeeyey dowladda suudan iyo xukuumadda washington sanadkii kun iyo sagaal boqolsddex iyo sagaashankii ayuu maraykanku suudaan ku daray liiska madow wuxuu marar kala duwan ku eedeeyey weeraro lagu qaaday safaaradaha maraykanka ee magaalooyinka daarasalaam oo tanzaniya iyo nairobi caasimadda kenya cunaqabatayna dhaqaale ayuu sidoo kale kusoo rogay isagoo ku eedeeyay inay taageero dhaqaale iyo mid martagelineedba siiso alqaacida sanadkii labadii kuniyo todobyo tobankii markii uu barack obama banaynayay xafiiska ayuu khafiifiyey cunaqabataynta saaran suudan balse isbedelada ka dhacay suudan kadib markii xukunka laga tuuray cumar al bashiir ayaa keenay in labada waddan ay isku soo dhowaadaant o ku had bihioo dhan d haddaba si aad ugu shubato adeega kafiye fadlan garaac xidig ieed eber ee argees ama xidig aba eberab